aabo qaarada 7 ka ana aniga ka taliya anoo ogaadeena ayaa geeska afrika ka taliya niyo nin ha iyo nin baqana aniga miinniyo nin u langaab u bootayn karana aniga miinniyo langaab ani iima bootayn kara brada iima bootayn kara aniga qof xun oo yar oo daciif oo langaab aniga ima waabsan karaniyo laan dheeraha duu jiro waa aniga dacwadan iyo waxaan aad sheegaysaanad bilowdeenna war aniga dhul aan ku laabtaan leh am fucking Hussein Ojiniyo Nairobi Garissa waxaan tagayaa mataqa Kismaaya jigjigan aniga tagayaanayo dadka meel ay ku laabtaan aan lahayn waydinka hal gobol baad ka imaateen hal gobol gobolkii baad ku laabanaysaan aabo hal gobol baad ka imaateen iyo halkii gobol baan ku laabanaysaan aniga waxba qof yaro ma taqaanaa biraha tuma oo xaggan idin ka soo riixin ku kale too maskiina iyo xaggan idin ka soo runta haddaan idin sheego wallahi oo billahi oo talaahi waan idin gumaysanayaa niyo waraa shale waxaan arkay ma taqaanaa shale waxaan arkay isoo sheeg wiilkii yarka ay sida xun oo la hadlayeen asad faqdiid oo fanaan ah oo qabyaalad aqoonin oo maskiina bay intay doonteen ixtiraam buu ka sugayaa ixtiraam buu ka sugayaa rag waaweyn oo aabihii la eg oo ma taqaanaa gadh leh oo raba asaga inay aflagaadeeyaan oo dembi asaga uusan lahayn inay qoortu geliyaan ka war wiberi ilmaade riyaal anigu waxba kuma lihi ilmaade riyaal anigu kuma jiro waxaan koogahay malaha buu dhahay laakiin ma yeelayaan maba yeelayaanba kamaba qancayaanba waa soo taagan yihiinba ahay war ninkan fiidiyo uu soo dhigay qof baa commenti ka bixiyey qof kale la dagaalay wax uu ka og yahay malaha gardarada dadka kala taganiyo ya gardarada dadka kala taga sharma boy ba aniga fiiri sharma boy inuu cabto yahay idin sheegaya sharma boy inuu cabto yahay oo alkuliista yahay idin sheegaya sharma boy aniga xaasaskaygu soo caayay fiiri ya xaasaska marwooyinka ah ee aniga aan qabo ayuu soo caayay khamri intuu ka soo dhirgay aniga hadda milyuun maanka haddaan caayo ka waran milyuun maanka haddaan hadda ka dhaansado ka waran gabadha mareexan ee ina adeertay ah hadda anuu haddaan ka dhaansado ka waran waa ceeb laakiin anuu ma cabsanidee haddaan cabsanahay isma xaaskaygu soo caayay ana xaaskiisa hadda caayi lahaa laakiin lagama yaabo gabadh mareexaana oo ina adeertay isaga dartiinan u caayo laakiin waxaan idin wadaa sharma boy inuu wecel yahay waana nin hawiye sharma boy waa nin hawiye waana baadicadda ma jirtan xataa maaha aabihii baa la soo helay waa ka sharma boy aabihii sharma boy aabihii waa ka 2024 aabihii baa raadsanaya ka waran waa nin baadicadaaba ninku ilaan ninku daaroodba ma ahaba warkaalay ilaan ma jirtankan waaba wada ururisba MJ إلا وضع أرور إثباتين فنان كيدن كو عان سنة هدوب بعد عدد النقل حقين دقية بل لقيت لكن شرم باي أبيه العقب ليه بعد عدها هذا نين هوية ها هذا بمباسي ودقين هاي لور شركة دوت بوليه وقضي تاجرة لكن شرم باي ما ترتين معها ما ترتين وكفقة MJ كفقة شرم باي وانين هوية